صح. سارة وحن كتر صناعيدا كان عيسي أحمد آدم محمد سعيد وحن عينين هابريو نسا مصح. سارة وحن كتر صناعيدا كان قوة شعادة هابين هوران كتدي وحن تدي الدولة كتشرتا لاسعانات يبقى ملكية لما تحيا من جه سيفي عافي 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 ليسو دويي مدحويني عصبان على كل ماي تتكا جوبنو ده كبر شكاين كرا وحنا نمشي يا ان الله انك راح تسيت جوه هلكا ان سيدا سكر له سب دوين دونه ولا جين دونه هل الله له الكوب هاي مدحوينها بلا قادة قروي جين يرتقي ان شاء الله انا وحويا سيدا سانكو ام بحي هلكا نسعدنا في جدة ديدن هاتو نيكو ورما انا وحكو سعدا هرقيزة هرقيزة انا وانا لانكا تقالما تتكاري لبولين ماي هرقيزة ee waxa weeraro waa go'aan mudaharaad oo dadka lagu leeyahay iska lahayd ee waxa weedani markeen weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxa cadeynaya tan ninkii kula gurti haystay dhamaa salaaban shalay wuxuu kula weedinka maqlay wuxuu ku hadlay ee waxa haysta beel iyo Soomaaliland tii kala haysta buu war inuu ka dhan ugu horeeyay isugu tagayo qabyaalada iyo xadada iyo dhibaatada iyo xaq darada lagu hayaa horaba way dhacday oo hadii cod noqoto siyaasad noqoto iyo haddii xabad noqoto baa dareer baahis qaroob uu isoo imkan aan sheegaya anigu waxa ku socda gacan libaax waxaan ku biiraya jamaada qorgay diba taas waxaan balay soo dhaweeyay silsilada ay waataa dadka waxaan ugu abaal gudoon garanayo laakiin insha Allah waxaan xasuusnaan doonaa inta nool hayaa ilaahay ka dhigo halkana waxa ka jira dowlad ka wanaagsan tan ka sheegaynaa in la qaran qaran kala dambayn beelada wada walba askari baa taagan wada kasta waxaan ku askari ku joojinaya waa taas waxa ku sharxay halka calanka qaatamo ma sha Allah ilaahay idin garab galabaan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina oo tashateen waxa way wax xoreysan yar baydin dhamaantaana insha Allah wada iska dhamaanaysa een mahadnaq baa laada baridi jeedinaya haddii ilaahay ka dhigaayo arguna waxaan aamin jahadkay meeshan ku socda gacan libaax ka dagaalamay deegaankayga iyo dumarkayga baan xoreynaya hablaahay iyo qadiyan taagan marka aanu goocada waxaan sii joogaaba di waxa weeyaan waxa way wax ugu daran ugu jirtaa ma jirto rag alaala ninki garxajsan lambarkayga uu garanaya lambaradeedu uu haya ana soo wacaya wana soo wada hadlayna sida aniga la isoo dhaweeyay ee heeganka lagu yahay dawladda dhamaad ka jirta halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabka ayaa ninkan la isoo dhaweeynaya waxa halka isoo taagnay ninkan dhic taaga waa garanaysa sambalmaneen sirkaalkan waa ciise laba nin ninki garanaya aan wuxuu ka tirsanaa ciidanka maraaga waa ka soo baxay habeen hore ka soo baxay haddeerna waxaan ku soo dhaweeynay magaalada Laascaanood anagoo ah ciidankii SSC khaatumo ee deegaanka Sool aan waxaanu fulinaynay oo u soo dhaweeynay oo aanu maanta u garab taaganay amaamirti garaadka ugu nagu balamay garaajaan garaad Cali ee ahayd garxajis jidku waa furay haday hubkooda la soo baxayaan iyo tignika wata iyo haday la soo baxayaan iyo qoryahooda sitaba oo furay ciise wada aragtaan maanta garxajisow wuxuu wataa qorigiisi wuxuu wataa silsiladiisi aan wax ka dhawaa ka dhimanaa oo miy jiraa oo may farxad buu dareemayaa laa saacadood buu ku nool yahay wuu toogayaa intuu doono toogayaa maalinta uu u baahdo meesha uu rabo wuu aadi doonaa hadii ilaahay ka dhigo saamata haa maalinta uu isagu damco inuu ka tago wuu ka tagayaa qorigiisu sidanayaa booshashkiisu wadanayaa rasaastiisu sitaa tolkiina waxaan leenahay wadada uu sarkaalkiina wada wadaartaan soomara si gaar ah waxaan u salaamayaa taliyaha guutada gacan libaax oo foreen oo shalay soo hadlay awoo waa ku salaamaynaa baa qaadina waa dhegaysani SSC oo dhanna waa maqashay jawaabtisana way heli doontaa hadii ilaahay ka dhigo waa nagana wardhow hadii ilaahaydna kuwa eegi mayno cadowga muuse bixi meel waa kula saarnaa hadda nafta weyn gooja cadda markaanu ka xoreynana gacan libaax baanu kugu imaana kala saarnaa hadii ilaahay ka dhigo aadna waa ku salaamaya ciise axmed aadan maxamed saciid waxaan aynin habar yunisa musaara waxaan ka tirsanaa ciidankan goojaada habeen horaan ka tagay waxaan tagay dawladda ka jirta laascaanaad iyo maamulkeeda madax iyo minjo si fiican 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 baa laysu dhaweeyay madaxweyne cusbaab aan la kulmay dadka gobnimada kama shakeyn karo waxaanu sheegayaa in allaala ninkii garxajisa jooga halka in sidaas kale loo sii dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaala halku baahay madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortagayo insha Allah waxa weeyaan sidaas aan ku aan babaxay halkan isocdana jidadeedan haddii ka warramo anigu waxaan ku socdaa Hargeysa.
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك